daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyey ciidamo Ethiopian oo aad u hubaysan islamarkaasina laleeyahay gaadiidka ugu badnaay abid ayaa waxaa la yidhi inay caawa usoo gudbeen xadka galmudug, islamarkaasina waxay u socdaan dhuusa mareeb ayaa inta badan la yidhi. ciidamadan oo aad u qalabaysan islamarkaasina la sheegay caawa fiidkii hore inay halkaasi kasoo gudbeen. ciidamada Ethiopian oo wata qiyaastii 10 uuraale oo aadna u hubaysan ayaa caawa kasoo gudbay xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Ethiopia, kuwaasi oo inta badan leeyahay waxay u socdaan dhanka iyo dhuusa mareeb si ay doorashada halkaasi u dhicayso u afduubaan. warar hoose ayaa sheegay in ciidankaasi ay u yeertay dowladda Soomaaliya si doorashada dhuusa mareeb u noqdo mid ku biyo dhaamato ama mid ay ku biyo shubato filna Soomaaliya, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidankaasi ay saldhig ka samaysan doonaan magaalada cadaado oo magaalo muhiim u ah galmudug, islamarkaasina laleeyahay inta badan saldhig ayuu noqon doontaa. hase ahaatee wixii war ah oo kusoo kordho halkaasi dib ayaad kala socon doontaa iyo berito dadka siyaasiyiinta ah u dhuunbeela arrimaha galmudug wixii war ahay kasoo saaraan. hase ahaatee waxaa aad loo xaqiijiyey ciidamo aad u tiro badan kuwii hore ka tiro badan inay iminka usoo dhaqaaqeen halkaasi. waa sidii 2018 December ka dhacday Koonfur Galbeed, islamarkaasina xilligii madaxweyne doorashada la gaaray halkaas ciidamo Ethiopian imaadeen, islamarkaasina lafta gareen halkaasi la suray. hase ahaatee iminka yaa la surayaa? qoorta gareen ayaa inta badan waxay dhahayaan ayaa la surayaa. wixii war kusoo kordho dib ayaad kala socon doontaan. dhinaca kale, Ilhan Cumar oo la ogaaday inaysan u cudaynin sharcigii deyn cafinta dalkeena Soomaaliya ay ansixiyeen golaha baarlamaanka ee dalkaasi Mareykanka. Ilhan Cumar ayaa taladii December 17-deedii soo saartay war saxaafadeed degdeg ah oo ay ugu dabaaldegayso sharci miisaaniyadda oo u meelmariyay aqalka wakiilada Mareykanka oo ay ka tirsan tahay, kaasi oo ay ku jirtay deyn cafinta dalkeena Soomaaliya. waxaa ku faraxsanahayay diri inaan maanta xaqiijinay deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dul saaran deyn dhulka la gashay, taasi oo dib u dhigtay, ayay tiri. dhaqaalihii islamarkaana malaayiin Soomaali ah ay ku dhigtay sabool, ayay ku tiri Ilhan Cumar qoraal ay soo saartay barteeda Twitterka. hase yeeshee Ilhan Cumar ma aysan shaacin xaqiiqda inay ka codsatay sharcigaasi ay ku jirtay deyn cafinta Soomaaliya. sharciga ayaa lagu meel mariyay aqlabiyadda ah 208 oo ha ah 138 oo maya ah. Ilhan Cumar waxay ka mid ahayd 75 wakiil oo dimuqraadi ah oo codka diiday si aan siiyeyna sharcigaasi, islamarkaasina maya ku ugu coday ay ku jirtay. Ilhan ayaa goor dambe soo saartay war saxaafadeed labaad oo ay ku sheegtay faa'iidooyinka uu sharcigaasi leeyahay, sida deyn cafinta Soomaaliya ay ka badan yihiin faa'iido darida, sidaas daraadeedna ay diiday. hase ahaatee markii hore waxay ku faantay in faa'iido uu leeyahay, markii dambe war saxaafadeed kale oo soo saartayna ay ku tiri faa'iidooyin darro badan ayuu leeyahay, sidaasina ku diiday. kuma qanci karo inaan horumarka keliya sameeyo haddii aan ku guul daraysnano waajibaadkii aasaasiga ahaa ee naloo doortay, ayay tiri Ilhan Cumar. haddii Ilhan ay u diiday sharcigan inay ku jiraan waxyaabo kale oo aysan jeclaysan, waxaa dad badan si weydiiyeen maxay ugu faantay una sheegtay inay ansixisay sharci muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina meelaha la geeyey oo la yidhi Ilhan Cumar ayaa sharciga u ololeysay, islamarkaasina deyn cafinta dalkeena halkaasi la yidhi waa la cafiyey. hase ahaatee taasi waxay ku dhacday mid aan iminka lasoo koobi karin sharaf daradeeda. hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa. mahdi guuleed waa qaban, wuxuu yidhi waan qaban karnaa, ayuu yidhi doorasho qofii cod ah. waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi oo iminka cod ka furtay. ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa mar kale ku adkaystay Soomaaliya inay ka dhici karto doorasho qofii cod ah, asigoo madaxweyne farmaajo markaa u hiiliyey. ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday madaxtooyada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ummadda Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa talada si ay u doortaan cidda ay ayaga rabaan ama qofka ay rabaan. mahad guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku faanay inay dalka ka hirgeliyeen karaan doorasho qofii cod ah haddii ay suurtageliyaan dib u habeyntii amniga iyo nidaamka maaliyadda, maadaama dhowaan la filayo in deymaha laga cafiyo Soomaaliya, ayuu yidhi. ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa in aanu u hirgelinno doorasho qofii cod ah oo aan talada dib ugu celinno. waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaataan oo ciddii ay rabaan doortaan. haddii aynu tartameyno
oo dib u noo soo doorayaan ayuu yidhi shan sannadood dambe oo halkii aan gaarsiinay meel ka sii fog ayaanu gaarsiinaynaa ayuu yidhi ummadda soomaaliyeed bay u taallaa laakiin waa muhiim in dalka doorasho qofii cod ah ay ka dhacdo in nidaamka xisbiyada hirgeliyo ayuu yidhi mahad guuleed oo la garab ah madaxweyne farmaajo xisbigiisa wuxuu intaasi ku soo daray in madaxweyne farmaajo uu dalka dhaxal ahaan uga tegi doono inay dalka ka dhacdo doorasho qofii cod ah ayna ka qayb galaan dhammaan xisbiyada dalka ka jira taasi oo cadaaladda noo dhexaysa ayuu yidhi hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kusoo aadaya xilli baarlamaanka soomaaliya uusan weli go-aan ka gaarin sharciga doorashooyinka iyadoo weli ay socoto dood kulul oo u dhexaysa xildhibaanada islamarkaasina qaar ugu badan ay dhahayaan dalka doorasho waa ka dhici kartaa halka qaar kale oo ra-iisul wasaare kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka taageersan yihiinna ay dhahayaan kama dhici karto marnaba oo waxaan ku laabanaynaa 4.5 islamarkaasina qof waliba waxaa laga soo dooranayaa deegaankiisi hase ahaatee farmaajo waxa uu leeyahay waan inaan ugu dambeyn aan ka tagaa hadiyad qaali ah dalka taasi oo ah 30 sano ama intaasoo sano kadib waxaan dalka kusoo celiyey doorasho qof iyo cod ah laakiin mucaaradka ayaa inta badan diidan inta badan xildhibaanada ka hadlay akhrinta koowaad ee midda labaad ee sharciga doorashooyinka ay hor yaallo baarlamaanka soomaaliya ayaa dooday inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah maadaama aan weli lahayn tirakoob sax ah sidoo kalena ay gacanta dowladda ka maqan tahay ayaa la yidhi deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab islamarkaasina waxaaba la leeyahay waddanka gaar ahaan magaalada muqdisho maba ku jirta xataa gacanta dowladda federaalk soomaaliya maadaama inta badan amnigeedu aada u liito si kastaba ha ahaatee xildhibaan kasta iyo wasiir kastana uusan si caadi ah ugu shaahin karin degmo kasta uu doono halkaan iga daawanaysaa waa calan sida media fadlan nala joog madaxweyne lafta garayn oo mar kale afka furtay isla markaasina hadalo waaweyn ay kasoo burqadeen hase yeeshee madaxweyne lafta garen ayaa iminka kasoo horjeestay madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay rabooshaha madaxweyne farmaajo ee ah qof iyo cod ee dalka inaysan ka dhici karin hase ahaatee waxa uu la saftay ra-iisul wasaare kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo awalba kasoo horjeeday madaxweyne farmaajo qodobkaasi ayaa maqlaysaan iyo qodobo kale daawada nala joolan lafta garen oo caddeeyay mowqifkiisa doorashada 2020 ee ka hor inta uu farmaajo xilka u dhammaanin hase ahaatee madaxweyne lafta garen madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiid xasan lafta garen ayaa waraysi tv-ga somali journal siiyey ka hadlay arrimo doorashooyinka lagu wado in ay dalka ka dhacaan sanadka 2020-2021-kaas ahaatee asigoo sheegay sidoo kale in ruubo uu xiran yahay taasina obeen ku sheegay lafta garen ayaa sheegay inka maamul ahaan aaminsan yahay doorashada qofii cod ah aysan xilligan dalka ka dhici karin taas oo beddelkeeda uu doonaya inay dib loogu noqdo nidaamkii 4.5 waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ilaa inta laga sameynayo tirakoob guud sidoo kalena laga xoreynayo deegaanada ay maamulaan al-shabaab islamarkaasina gacanta dowladda loogu soo celin lahay maadaama dalka ay soomaaliya al-shabaab aada u fara badan ay maamulaan madaxweyne lafta garen ayaa ku taliyey in maamul goboleed walba deegaanadiisa lagu soo doorto xubnaha matalaya dowladda dhexe iyadoo loo marayo nidaamkii hore ee 4.5 kaas oo lagu soo dhisay dowlado badan islamarkaasina tan hadda dhisan ay emig ku dhisan tahay mar wax laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa waqti koror si loo sameeyo hay-adaha dowladda ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin muddo koror si cid ogolaanaysana inaysan jirin xataa madaxweyne farmaajo aasan raali laga ahayn inuu kororsado xilligiisa taasi reer koonfur galbeed xataa ma ogola hadalka lafta garen ayaa dhabarjab weyn ku ah qorshaha farmaajo uu ku doonayo inuu qabto doorasho qofii cod ah balse ay ka qayb galaan tirakoob oo meel la isugu keeno kuwaasi oo isaga uu soo xulo hase ahaatee taasi akhligaasi madaxweyne farmaajo waa laga diidan yahay lafta garen ayaa madaxweyne ka dhigay madaxweyne farmaajo oo dartiis dad badan ugu dilay magaalada baydhabo waxaana go-aankan uu muujiyey sida farmaajo uu keli u noqday taasi oo caddaynayso madaxweyne farmaajo ayaa markii uu lafta garen madaxweyne ka dhigayay halkaasi ciidamo etoobiyaan u adeegsay islamarkaasina shacab badan ku xasuuqay maadaama lafta garen sidaasi loogu dadaalay iminka meel cad ay ugu dhaqaqay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre dhammaan madaxda maamul goboleedyada inta badan xildhibaanada iyo afhayeenka golaha shacabka ayaa sidoo kale qaba dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah taasi oo loogu xumaynayo madaxweyne farmaajo raboosiyiisa ah meeshaasi waxaa ka cad khilaafka ra-iisul wasaare xasan cali kheyre iyo madaxweyne farmaajo inaysan qodobkaasi isku waafaqsanayn hase ahaatee kheyre ayaa waxaa la safan dhammaan xubnaha ugu sarsareeyo maamul goboleedyada ayay la safan yihiin si kastaba madaxweyne farmaajo ayaa meel cidla kusoo dhacay